gabadha gabdhaha eriyatay sida ragga waa Laki Xaaji Wacays oo loo yaqaano Mr. Shiddo sida laanta caleenta ubaxa dabayshu hadba gees u ruxday runta u ruxdaaye waa barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah soo qayaamay walaashiisa si qayaamtay ya mid kalena waa ku soo fariisatay wuxuu jiray Faadimiina anaa ku jawaabay maxaad ugu jawaabtaa laakiin maxaa u soo jawaab weeyday maxaa Faadimiina maxaa ka soo uray dadka hadalka yaqaano Faadimiina waa iska maskiine inay dadka ay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صحبت قالك كلون توعنا وناس مكس دفعنا مدافع عن كل شوكة وانا فرح قناة يوتيوب كنا قدام سو كنا قدام سو فرح قناة يوتيوب شانل بليز طبعا نقول سبتنا ولا كرنا وشر كرنا نكومنت كري هذا يوم أنت يوم مقال كله حساسية ما أنت مقال هذا نوحد اللي هنحرق وبالا كلفتني كله يقنا أبو كرم هذه أو نقضي فرديرات أو لسكوذا شيء هذا أنا وحنا ذي هاي جودة كتكتي فنانين تكلا إريتي يا واي يا ذو مرينسا هذا ذي هردا وصار أركتو وحلي ورلا قفاحيسة ملء وفنانتنا قال Laki Xaaji Wacays in the building Mr. Shiddo loo yaqaanana nasid waa Shiddo hoodi way ku caan baxday haye maanta waxay ka hadlaysaa muuqaalkan maanta ka hadlaynay qaybtiisii labaad ama beejiskii labaad maadaama hore idin ku wari sheekadan waa musalsal dheer oo socon doona ilaa taxanaa inagama dhamaan doono ilaa bilooyinkan waxa soo bixi doona xaqiiqooyin jira waxa soo bixi doona cadeymo badan waxa soo bixi doona waxyaabo badan oo far dheeraatay bulshada ku noqday haddaba daawade fikirkaaga oo saliim waa soo qor commentiguna waa comment xalaal ah عدة دون تكسو كرباش عدة دون تراع لكن حقيقة مر والبا كفير داوده هذا يوتيوب له هذا قنوات ما سنتهاي سيدا قروح بدنا دوغا هادليسو موضوعيدنا وكلا وهادي اد كهادليسيد يهدي كلا aad baan salaamena like share comment galas la dhaafin maanta barnaamijku waa barnaamij xasaasi oo ka xasaasan barnaamijyada hore aan soo tumi jirnay waayo waxa hadlaysa fanaanada weyne caanka wariyaha weyne caanka Laki Xaaji Wacays Mr. Shiddo Laki Shiddo ayaa hadlaysa xaalku ma fududa indhaha ay cadeysanaysa waa ay shidatay indhaha waxyaabo badan ay ka hadlaysa waa kale arag waa isku dhuuq barnaamijku waxaan ku dhahaa ay ku xanaaqday isaga dhagto unaha ka fiirina Faadimiina wax kasta ay tahaybo annagay fanaan annay ila tahay anaana ula jiro iyadoo ila jirin bariha ay soo fariisato maxaa ka galaxtahay tiraahdo I don't care wax iga jiro mar haday brinta ay soo fariistay tiraahdo Laki adi maxaa kaaga jira dhaxdeena haday i tiraahdo xataa aniga uma jixinjixayo adi hadaa i rabin anaa ku rabo anaa kula jiro anaa dareenkayga anuusan isiinaynin inaan ka aamuso Faadimiina waa tahay asxaabta qaaliga haddana waxay ka hadashay Shiddo arintii lagu sameeyay Faadimiina lahayd YouTube-ka waa iga jabsaday iyo YouTube-ki oo wax qaldan miyaa loo galiyay mise wax qaldan I don't know aan ma fahmay hawlka loo dheer bay ahayd anyway موضوعنا ka hadlaynaa Mr. Shiddo hadalkeeda si wasan doonayna si qurux badan u dhageysana daawasho wacan waliba inaan ku hadlo ya de waa ku qasbanahay maxaa yeelay fanaanad baa tahay ana fanaanad baan ahay fanaaniintana waana dagaalan waana heshiiyaan laakiin fanaanad in Faadimiina iyo Laki maxaa isku diray barnaamij kale ka dhiganaya taas Laki iyo Faadimiina waxa isku diray barnaamij kale ka dhiganaya laakiin war la qaba xiisa ma leh يا اسكودرا بكره ما اسكودرا يا كل اسكودرا dad wax sheegaysa sidana wax loo sheegaa dad wax qeexaysa sidana loo qeexa haddaad qof wax ku haysadidna sidan oo kale ayaa loogu qabsadaa anyway hase yeeshee waxba kuma haysato Shiddo cidna hase yeeshee wax dhacay 3 sano ka hor ayaa ay kaalsada waa 3 sano oo hada dad badan ku soo cusboonaaday ama la yaab badan ku keenay haddaba Shiddo hadalkeeda si wata balan si dhageysa isku diray maxaa ba gadaal ugu dhigtaaba qof kale isku ma dirin أنا أيضا كل اسمه دهن كل اسمه دهن هدو ألا كورون يهاي نين إسلام كايا قبو محاكو حرار ورقة اسمانا دهن قبل داسي وحوية هبين دحداس حتى هبين هدا دحداس ويقه هراء أيان إسلاهد ليني هاي فادمين إنا نصاحت لان ربيبان ده هاي لكن إن محاكو هذا إن وحا ضد بدن وفانسكيغا وحي يراهدين لكي بريه وحي كل هذا محاد دحدينكو قليل لكي هاي سكوهد لين قبل داسي وكمتش عليه sida ayaan ka hadlayaan laba erey ka dhaho qofka qalbigiisa kuma noolid niyadiisa kuma noolid haduu afka xataa qofka ka caayino qalbiga ka jecel yahay jirta hase yeeshee laba qof inaad isku soo jiido mooyee weliga ha isku day in aad si kala fogeyso ilaahay bogoodii burcad
beerkooda maa la dhihi jiraa isku maray inaad tiraahdo mooyaane bal haddaba shido hadalka sii wadata bal haddana aan siligsan sheekadu waa sheeko xasaasiya shaaha iyo bunkii qaxwo soo qaata maxaan kugu nacay tira lakiye laba habeen markaad London aad ugu horeyso cashadaadii oo welcome taadii lagu soo dhaweynay laba habeen adoo ii wicin baan ku niikinayay tira laba habeen isku xigto waa runteed faadmiin dadka isoo dhaweeyay ku jirtaa markaan London imaado aniga qofka maalin haduu galad yar ku galanay de abaalkeedu kugu leeyahay faadmiin xaaji waxay ku soo birtay dad badan oo ka qiilin ninka loo yaqaan Abuukar Mahdi ee kamaramaanka haddaba maxaan ku magacaabi karnaa ama maxaynu ku sheegi karnaa run ahaantii iyaga xaqiiqadeena goog iyaga wax kasta ka yeeshee maadaama dad kala duwan ay ka qacan taagteen meesha far ayaa ku duugan ballakiyo haddana hadalkeeda sii wadata waxaan jeclaan lahaa inaan si qurux badan u daawano oo si qurux badan uga bogano bal daawasho wacan dee waxa leedii falanqeyn maaye iyo laki hadday isdagaaleen shaydaan baa ka faa'iideystay laakiin faadumiina mar walba oo xumaan yar lagu sameeyo anaa u taagan qofka ugu dambeeyo soo baxay boss baas ahaa laakiin boss baas nin rag iga dheh boss baas nin rag iga dheh he is winner waaye maxaa yeelay wuu hadlay dad badan waxaa jira ashunku adimaaya aanan hadli karin oo meelaha ku soo goomaartamaayo oo Abuukar Mahdi aan wax yar dhihi karin الله إله naag iyo badh ay noqon kartaa laki xaaji wax taanay laba waras ku noqonay oo nin gaadhin waa runteed boss waxa uu ka hadlay wax kasta oo jira ama wax kasta oo xaqiiqa hase yeeshee dad badan yaa la aamusan xaqiiqooyin badan iyo waxyaabo badan lagu hayo haddaba haddii dhibana tahay ku sii jira kooxda xujo ka hadal oo gacanta ka taago laki oo gabar ayaasan u hadlaysaa haddaba daawade bal laki xaaji waxay sugaan xaalkeedu xaalaya u ka tagay xaqiiqo weyn badan ayay ka hadlaysaa si fiican inaynu dhigano ilkuhu inaga daataan sayn u yaabana ama inu qosleyno laano wax badan oo la qarinaayay bay soo cadaysay dad badanna waa ay soo socdaan horaan idinku sheegay kambarada soo qaato soo fadhiista war ninkani boss baas dawlad calan leh weeye wuu hadlay aadaan kula hadlayaa buu yiri wixii jirana wuu ka hadlay ya de naagtiisana waxa waaye garab beesisayo muno ma sha Allah waa hadla asaga laakiin dad badan oo waxa war fanaan ka hadla ma jira yaa rasuulullaahi fanaan ka hadlay intuu ninkaasi soo bahdilay oo wax kasta ku soo sameeyay fanaan ka hadla miyaa jira fanaan ka hadla ma jiro hal ilhan xarago oo aan waraystay oo runta sheegtay qof kale ma jiro hadla ma jiro boss baas hadda qofkii labaad noqonayo run ahaantii adigoo xaqiiqo jirta ama dhibaato jirta arkaya oo ka hadli kara sababtoo u aamusayso waa tala yaaban yahay bal hadda waxinaan la yaabin aynu muuqaalka dhageysanayo dhuganay bal daawasho wacan aniga marka hore waaba ilka dhacsada aniga waa yeelkii ugu horeeyaan iska dhaaf aniga wixii iga dambeeyay waxa waa ilaahan xarago aniga aan waraystay iyo boss baas oo hadda si fiican u hadlay laakiin kuwa kale maxay u sheegi laayiin kuwa kale maxay u sheegi laayiin meeshan anaa galay adna gal maxaa way maxay u sheegi laayiin intii ka soo tagtay ileen meeqa ka soo tagtay dad yar miya maxay hadli laayiin waa su'aasha meesha taare la isweydiinay mooye tolo maxay hadli laayiin maxay ay xeesanayaan mayay baqayaan ma rakaata ugu jiraan rakaatana iyagana baraye waa la yaabka dunida haye shido oo shidaysan ayaa hadda xaalku sidoo yahay qaada dhigaysa bal hadda waynaguna waynu yar qodobeynayna hadda laakiin wali qodobeynteena wayno dambeyn doontahay waxooga aynu yar milicsano laki bal sheekada halka inooga sii wado maxaa ku xigay shad aniga ilahan inta aan soo tirinayne hebel waa ku daay meeqan waa ku daay dheheen min sharri ma qalaqay inta soo dhan soo wada tagay waxa ay ku soo tageen ilaa qof aad heshiistiin kama soo tagay sidee maxay u sheegi waayeen sababta ay u soo tageen maxay u sheegi waayeen hal mid baan leeyahay dadka la joogo shiday walaalay xaqiiqo sheegtooy dadkaasi sheegi waaye waxyaabaha haysta talo maxaynu nidhaahnaa maxaa aad fariin u diraysaa iminka inta meesha ku hadhay bal noo siida dadka la joogo mid baan leeyahay waxaad ogaataa jidka ay mareen kuwan oo ay laki ka mid tahay oo kow ay ka tahay kuwa hadda ugu dambeeyay iyo kuwii hore jidka ay mareen baa idin sugayso ee meel xun ha soo istaagine hadda waxa waaye istiqaaro ka dhiibta
hadda ka farax qaaro ka dhiibto astaghfirullah subxaanallah alxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar ku celiya kana soo baxa hadday dhibaato meesheeda ku haysato kule dadkani dhibaatay sheeganayaan allahna xaalka og iyaguna way ogyihiin hase yeeshee qof walbaaba gaarkiis ayuu hadlayaa qofba meel waa kasoo hadlayaa xaqiiqaduna alla jirtaa ilaahay baa naga og bal hadda lakii waxay noo sii wadaa sheekada aynu dhammaystiranay balse qurux badan faraxasha hadda ka faraxasha inta goori goortahay kolley goorimaba ahaba hadda meeshii mugdi bayba noqotay waa gamuuran gam oo gayaxan waa goonijoog keligii waa garab la-aan soo waxaa garateen maaha waraya dhammaantii shacabkaygow runtaan idinkaga tegay qof qaldan haddaad aragtaan qaladkiisa siiya qofka laga qaldan yahayne qaladkiisa qofka laga qaldan yahayne siiya in laga qaldan yahay oo u heeliya run ahaantii qof qaldan haddaad aragto biliis u sheeg qaladkiisa kaga aamusin haddii kalena ka dheerow meesha qaladka lagu galaayo ama qof bili aadan lagu dulminayo laakiin oo hadalkeeda sii wadata haddana balaan yara midicsan fanaaniintane isgacan qabsada gacanta isqabsada faadumiinana waxaan leeyahay hiil iyo hoo garabkaagaan taaganaya haddaan ahay laki xaaji wacays waxaana ku leeyahay qof wax kaa qaadaya ma jirto magacaagaasne oo la isticmaalay iyo timbarada youtube-ka lagugu dhajiyane shaaracan kaa leeyahay waa dacweyn kartaaye dacweyn haddii adiga aadan dacweyn karinne ninkaygaa kuu dacweynaye isaawac aniga faadumiina anaa ku caawinayo faadumiina mar walbana waxaad ogaataa garabkaaga iga fil aniga walaashayaan ahay inta yaroo beenbeenta iyo waxaas iyo ka bax runta hadday timaado garabkaaga iga fila aniga agnaaga ka tagtay inay tahay mar hore miyaanan idiin sheegin garabkaaga iga filo faadumiina hadduu dagaalan dhex maray iyo haddii kaleba ayaa ay taagantay master shiddo inaba caadi maaha gabadhan waxba lagama qaban karo xaaladeedu way ka sareysaa dadka shidaba waxa loogu bixiyey weeyaan faraha ninkii la galaa isaga ayaa ka gubta waxay caawinaysaa qof kasta oo dhiban ama qof kasta oo fanaan la ah oo ay dhibaato lasoo gudboonaato haye bal sheekada noo sii wad walaalay intaasaan idinkaga tegayaa fanaaniintana is ogaada waa dardaaran weyn is ogaada kolley ewalba mukur iyo adduun baan wadnaye almiina mukurkaan isku jeclaana dad isnacab yaa noqon kolley wuxuu ilaahay raalli ka yahay iyo wuxuu ilaahay raalli ka ahan waa isku wadnaa ileene hees ilaahay raalli kama ahee walaalayaalow tan yaan isku dagaalnay aan is ogaano aniga taasaan kolley idin farayaa taasa anigu idin dhahaya walaalayaal aan is ogaano dadka aanan hadlinow idinkana soo hadla oo qofka qaldan qaladkiisa siiya ninkan oo kabcaya nabi soo gubay oo fanaaniinta isticmaala oo suu raba ka yeelayne waxaa la idin sheegay inaad run ahaantii kuwaana qaadanaysan ayaa rajaynaynaa idin lahaantiinba muuqaalku wuxuu iskaga sii dhowiyay gabagabo hase yeeshee qaybisi ugu xasaasanaabaan hadda lagu hala sii galaynaa hanaga daahin daawade si qurux badan noola soco si qurux badan soo jaan qaadaynaa laagtii sheertii commentigana marna noo subscribe garee haddaba xaalad meel khatar ayay maraysaa sheekadu aad ay u macaan tahay balse yara daawo oo si yara dhegeyso daawo dee ninkan haddii wax loo sheegi lahaa 9 oo oodi laki xaaji wacaysa u sheegtay oo ani kaligayo ma ahne annagoo wada haddana jamac ahaan wax u sheegnay fanaaniinta faraha ka qaad aan dhahnay sax mise qalad aniga aamina muuse weheliye shaxshaxle kamaaludiin ilaan xarago hadduu alla kuu roon yahay maya habeenkaas mana la joogin aamina dhool caydiid intaasaa ahan markaan shirka aan qabsanaynin shirka maxaa talo ka soo baxay ama maxaa lagaga hadlay ama maxaa qofka nala shiray loo sheegay bal haddaan ogaan doonaa si fiican maskaxdeena u fura oo aan runta aan u sheegin marka walaalayaalow fanaaniinta ka taga waa badan yihiin sida loo heesaba waa taqaanaane sida loo hadla barta oo qofka qaladkiisa tusa fanaaniinay isku duubnaada haddii qof yar oo qofkiina qalad uu ka galane soo wada duulo qofka garab siiya
hadduu qofkiina uu fanaankiina uu qaldan yahayne war waa qaldantahay dadka ka faraysa hala dhaho haddii laga gardaran yahayne dee ha loo soo istaago of course waxay ka hadashay xaqiiqooyin badan run ahaantii qurux badanna waa u hadashay qurux badan ayaa u soo gudbisay walina mawduucu wuu socdaa bal daawade bal waliba dhegtana la sii raac si anagu raacayno aduguna noo sii raarici muuqaalku qurux badan yahay dhamaystir bilis boos waa laga gardaran yahay faadimiinana waa laga gardaran yahay hadda sax ma saqalad waa laga gardaran yahay labadoodaba laakiin boos bartiisuu fariisiyey waxaan ku leeyahay hambalyo boos si fiican baad u hadashay boos oo halkaa looga diray congratulation wixii lagu odhan jiray luuqada qanaad luuqada af soomaaligana hambalyo ayaa halkaa uga dirtay maasha allah bal haddaba weliba muuqaalku uu sii socdaa midba mid ka xiisa badan qaybo qayb ka xasaasisan balse qurux badan baan idinku sii daynaya qaybtane bal dhageysta idinkuna daawadaya wax kalena waa dhiman yihiin adduun dhan baa dhiman laakiin war jiraba cakaaru imaane anigu saasaa idinkaga tegaya shacabkayga dadka runta u sheega please runta u sheega tartiiba dadka runta u sheega fanaaniintani fadlan dadka naga waaweyn iyo dadka dhexdhexe iyo dadka dambe intaba magaca fanaanan wadaagnaaye walaalayaalow qofka walaalka ah oo magac kula sheeganaya faneed u soo kac oo u soo istaag fanaaniinta sida loo heeso ama masraxyada la iskugu imaado ee dharka la iskugu soo ekeysiisto ee loo ninkiyo alaa waa baray hase yeeshee sida wax la iskaga celiyo ama loo hadlo ilaahay muu barin miya waa u baray salak waa ay habranayaan waxaan odhan lahaa ku qudro qaata huwa hadda calaacanaya ama dhibaatooyinka lagu hayo ku qudro qaata sida ay u hadlayso maxay haytay geesiyadeena laki xaaji wacays yaa bal daawasho wacan xasaas ayuu maraya xaalad ka daran faadimiina waa wada xiriirina ani adiga magacyaasha meesha tiim barada lagugu dhajiyane tiim baradaada ayadoo ku dhagan baad ku dacweynaysaa waxaasaa garab istaag lagaa dhahaa waxaasaa walaaltinimo lagaa dhahaa waxaasaa muxubiya kalgacal lagaa dhahaa waxaasaa iswalaalseen lagaa dhahaa waxaasaa geesiya lagaa dhahaa run ahaantii geesiyadahaan odhan karnaa gabdhahaan odhan karnaa fanaaniinta ereetan odhan karnaa lagi xaaji wacaysin dambilin qalbi baan ku leeyahay wallaahi bilaa saad u hadashay ama saad ugu hiilinayso qofka walaalkaaya ayaa wax walba ku qaadanay ama naqancisay kole ani ahaantayda daawad adiguna commentiga ugu soo qor muuqaalku weli wuu socdaa wuu dheeryahay wuu qurux badan yahay wixii commentigaagana adiga iyo fikradaada adiga wejigaaga waay yaan lagu hanjabin beenna yaan lagu sheegin naa kale aysan boolxufto iyo war anigoo qaawanoo dhar dhigay dharka aan haysan xataa isoo dhigdhe faadimiina un baan wataa dheh magacaaga un baan wadataa qof wax kaa qaadaya ma jirto haddii qof wax laga qaadi karo anaa mar hore wax layga qaadi lahaa waa ogtahay anaa mar hore wax layga qaadi lahaa geesigaan gabanayniyo qofkii aan la biqsanaynba laydhuu la socdaayo sida laanta ubaxa ayay kolba gees dabeesha u lushaa laki xaaji wacays ayaa lagaa dhahaa gabadh ma gabato ma libiqsato ma jeejeesato hadalkan lama maagto muuqaalka guntiga gabagabada ayaan soo gaadhnay bal qaybta ugu dambeysay aadii soo daayo oo aad iyo aad iiga qoslaysa marka waxaa idin leeyahay waa idin jecelahay wixii qalad aan sheegayna ha layga raali ahaado kolley qalad maba aanan sheegin maxaa layga raali ahaado u leeyahay qaladba maanan sheegin ba aniga haddaba daawadayaasheeda quruxda badanna aad iyo aad ka u jecelnay haddaabad soo gaadhay guntii gabagabada aad iyo aad kuleeya aad iyo aad mahadsan tahay dhukashadaasna waa dhukasho qalbiga ka timi iyo walaalku jecel walaal bilihii subscribe noo sar walaal qaale aad ayaad mahadsan tahay barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba waan ka hadli doonaa mar walba anagu dadka dhinac ma saarno xag jir manihin waxaanu u dhaxaynaa bulshada maadaama dadka social media afmaal iyo muuqmaalba ah aad ayaad mahadsan tahay barnaamijku maanta waxa si toosa idila soconaysay waa anoo farxaana inta muuqaal lamid oo qurux badan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillaahi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu